mahadsanid. Hay’adda la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka AIDS-ka u qaabilsan dowladda Puntland ee Baag ayaa sheegtay in 8 bilood oo ugu dambeeyay cudurka AIDS-ka laga helay 56 qof guud ahaanba deegaanada Puntland, isla markaana ay dawo qaataan 486 qof oo kale. Hay’adda ayaa sheegtay in cudurka AIDS-ku uu deegaanada Puntland ka yahay 1%. Warbaahinta Sacuudiga ayaa waxa ay qoreen in ciidamada ammaanka ee dalkaasi ay magaalada Jidda ku qabteen muwaadin Soomaaliyeed kaas oo fal burcadbadnimo ah ka geystay gudaha dalkaasi. Ninkan Soomaalida ah oo magaciisa la shaacin ayaa la sheegay inuu tooray ku dhaawacay nin u dhashay dalka Hindiya, isla markaana uu ka qaatay lacag dhan 1,200 riyaalka Sacuudiga, isla markaana uu isku dayay inuu baxsado, hase yeeshee ciidamada qabteen. Qabashada ninkan Soomaaliga ah ayaa ka dambeysay kadib markii ninkii ciidamada ammaanka Sacuudiga ee roontada ka hayay wadooyinka uu dhibanaha ku wargeliyay in nin Soomaali ah uu tooray kaga qaaday lacag fara badan ee uu watay, taas oo keentay in howlgalkii ciidamadu sameeyeen lagu soo qabto. War qoraalah oo kasoo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa waxaa looga hadlay duqeyn diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday gobolka Jubada Dhexe. Mareykanka ayaa sheegay in duqeyntaasi ay shalay kalinkii dambe ka dhacday deegaanka Chilebe ee gobolka Jubada Dhexe, taasoo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale warka kasoo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM laguma sheegin khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Taliska Mareykanka ayaa sheegay in ay socdaan baaritaano ku aadan khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi, isla markaana ay dib ka faahfaahin doonaan. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa mar kale ku celiyay inay ku go'an tahay xaqiijinta in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho madax bannaan si nabad ah sanadka 2022. Agosta Magnus Kaley oo ah taliyaha ciidanka Booliska AMISOM ayaa u sheegay bulshada raydka ah, wakiilada xisbiyada siyaasadeed iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka in AMISOM ay oo kaashanaysa daneeyayaasheeda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato sidii ay u dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah oo si xor iyo xalaala. Kaley ayaa sheegay in hoggaanka Soomaaliya ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay ka guuraan qaabkii hore ee awood qaybsiga qabaliga ama 4.5 si loo qabto doorasho qof iyo cod ah, iyaguna ay doorkooda qaadan doonaan. Ugu dambeyntiina dhammaan 29 qof ee ku geeriyootay gudaha gaari xamuulka ah ee dalka UK ayaa qoysaskoodii dib loogu celiyay 5 toddobaad kadib markii laga helay gudaha gaari Fincher saaran yahay. Dadkan oo dhintay iyagoo u tahriibaya dalka UK ayaa waxaa ka mid ahaa 8 haween ah iyo 30 rag ah oo ay ku jiraan 2 dhalinyaro ah oo 15 sano jir ahaa. Meydadkan ayaa la helay bishii Oktoobar ee sanadkan iyagoo oo ku jira gaari xamuul ah, waxaana ilaa iyo haatan weli ay baaritaano ka socdaan gudaha dalalka Vietnam iyo UK. Darawalkii gaariga siday muhaajiriinta ayaa waxaa lagu soo eedeeyay in uu dilaayahay, waxaana uu qirtay inuu caawinayay muhaajiriin sharci darro ah. Dhegaystayaal, warkii xulashadan intaasu nagaga eegyahay, aan dib idinku celiyo qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Dal Jiro Faahfaahsan.